عقلي لعاني نما حيسو نجمني فريتني تذكرر أوضلنا أدوق عقلي وغيور لسه يقفى ديمتي دين على عقلي بان الله ينحي حدي أي دب كات هاي إن تبشر الخير أوضل وأقربته وتبشر ده أتصح ضو كان على وصحي أي كان صقر كان أي على وصحي أركاه اللعب على دسيا ما أنت إن خير أوضل أتكلم قايبيسو كوما بنانا شرف يا كرامة نجمدان تاي أوركا أدوش كوسيتو إي أدلي هاي وابرواقو أنو أباربان واركاي إن أنو برواقاي إنو أباري هيبان واركاي أدير أوركاس ومداد إي شعب كاي كوكي لتشبيني أوركا برواقو أوركاسي ومسجد درار كيل شيك تروي عليه الصلاة والسلام النبي الله محمد بام السدكي ومد وكتشيني يبا مسجد كلا ومد الله كلا قايبيو أتي سلاجس مسجد درار دين النبي عليه الصلاة والسلام وعكسه سهر دقنينه وردقنين تبان زي صدريا ورك برواقع إسكال عليا وميتي انتو قعنت إد كلا كسور دين تي داق لين وغد لجيو ورور ميدا ما قاعدن كرنو من الجينو داقنا ما بنا نقضي وحيسو هادو ميد با داقنا إن بضم بالا لها خير أو ضل با سامي كعبنايا ورمانتا أورك هلا على رابان وضنا وح كلمة إله هو اللي قشيك شيقي وح كرون وضنا ميتشرو حبيرا دي محمد أبيبو ريشا خسحاق با وحيبا قاعتي يا أورك هلا عبان كول الله ينيا ورتا اسم قبطو كل وقت دورشين كوشنا وقت دورشنا دي حالة دي سجار كابولي هي وعيها دلك يو وقت دورشنا دي كلمة ده كوها بون إن قفك صابو حي سجا معقولة وكذا هو يحبون تاي وحن ما أنت على استي أرماها دورشين دلك كتشرا أوجد إن هالك فرين كدرو فريمها سوى حس كوشري دوران قيبة كلا دون قيبة كواد يعني فرين تقدر يا وجودهان خير سمالا خير سمالا وحنا يا حي ورئن بضن بي دريفيد عبنيا إن بضن بالا لها خير أو ضل با سامي كعبنيا ورمانتا أورك هلا على رابان وضنا وح كلمة إله هو اللي قشك شيقي wax kroon wadana ma jiro haba yaraadee cid ayadu wax kala wadaata ee urur meetiya oo intu meel ku soo dhintay meedka soo qaadanaysa iyadu hay iska sidata meedka laakiin ururka reer hilaac leeyihiin waa ururka hilaac ay reer ugu leeyihiin kaas waa qodob marka waxaan leeyahay reer Soomaaliland iyo gaar ahaan beesha dhexe ee reer Sheikh Saxaaq wani in badan baanu tabanayni wax tabashadeedaasina waxa ahayd saami baan naga maqan war saamigii kaasaanu ku helayna kaasina gacantiisa ku jira ilmaada real noola coday ururka hilaacna la soo saaray bi waayay waqodobka labaade de saddex laba doorasho isa saaran ba dhacaya saddexdan inay reer Sheikh Saxaaq ee madaxweynaha u tartamaya ka aad rabtaan u codaya war hilaac baanu wadanaa marti baanu idiga nahay baaq baanu idiin soo diraynaa waxaan marti idiga nahay reer Soomaaliland gaar ahaan reer Sheikh Saxaaq inaad ururka hilaac nala dhistaan nalana soo saartaan oo nala cumaamadaan qodobkaas waa ka kaas reer Soomaaliland ma u diraya qodob labaad baan diraya oo aan u diraya reer Awdal waxaan leeyahay reer Awdal taariikhda ilaa 1906 waa amarkii dawladnimada Soomaalidu ay bilaabantay ilaa maanta urur nin reer Awdal aas aasay oo taariikhda idinku jira ma jiro hilaac baa ugu horeeya war haddaynu kaa soo saari weyno waxaa iman doona 10 sano ka bacdi urur kale oo nin reer Awdal oo kale leeyahay waxa loo odhan doonaa soo kiikii beebergii la riday meesha waxa ooli doontaa tabasho reeraha Awdal dhexdooda kala taban warna maanta ninka professorka weyn ee magaca leh ururka uu wato ee reer Awdal ay tirsanayaan layna uguma deeqinay innaga leh reer Awdal baa iska leh ururka hilaac ururka hilaac aynu u codayno berber istaagno ninka hoggaanka ka ah nin aanu u malayn maayo lagu tilmaami karo inuu reer Awdal kala saarsaarayo ama reer Soomaaliland waa oday guud waa oday dadka isku hayn kara waa oday Soomaaliland quruxdiisa ku jirto waxaan kula dardaarmayaa reer Awdal war taariikhdii ahayd ilaa 1906 inaan reer Awdal urur siyaasadeed yeelan
مانتا اينو مسحنو اينو كوبدلو ميد اينو انو سماي سناي لاين علانا ديساي سمالان بلشوين كي كلا دواني كلا كون انا ورنا لا ديسا اورو كاسان وداناي عيب ما محمود حاشي ساكو كولوليني كل ميا كولوليني احساب تقرن كودن با كولوليسا نالا دورتا او نالا سو سار لي ان انو نيرانو ورنا لا دورتا ري سمالانو عيب ما وشرف وجيسينيمو كاسا لاين لا ديسيا كا اينو سو سارنو ينانو كلا تيك laba qodob kala raacinaya qodobka aan raacinayo ee kale waxa weeye ururka barwaaqo ururkaasi waa masjidu diraarkii la sheegi jiray weeye alayhi salaatu wasalaam nabi ilaahi maxamed baa masjidkii uu ummada ugu ku tijinayay baa masjid kale oo ummada lagu kala qaybiyo agtiisa laga dhisay masjidu diraar de nabi kaleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo saaray digniino war digniinta baan sii soo dirayaa ururka barwaaqo iska ilaaliya waa meeti intuu gacanta cid kale ku soo dhintay deeq leen ooga dhigayo urur meeda ma qaadan karno mana geyno deeqna maba noqdo wixiisu haduu ma meed baa deeq noqdo meed deeq maba noqon kara deeqta taa instagram odayseelici oo ah madaxweyne ku xigeenkii jamhuuriyadda Soomaaliland karaamo weyn aanu hayno qarankana de mas'uuliyiintiisa ugu sarsareysa kamid ah isaga baaq baan u direyna maanta in reer awdal aad kala qaybiso kuma banaana sharaf iyo karaamad naga mudan tahay ururka aad dusha ku seeto ee aad leedahay waa barwaaqo aan waa abaar baan u arkayaa inaanu barwaaqo inuu abaar yahay baan u arkayaa adeer ururkaas ummadaada iyo shacabkaaga ku kala jabinay inaad Soomaaliland wax u soo qabato waxaan rajaynayaa madaxweyne ku xigeen waxaan rajaynayaa in fariintii aad soo gaari doonto inaad qaadatana waan jeclahay reer awdal maanta ha ku kala jabinin urur aanay iyagu lahayn urur aanay lahayn ha ku kala jabin madaxweyne oo meelo badan oo laga odayeyn karaba Soomaaliland kaga baahneyd waxaa ka mid ah buurtii gacan libax inaad oday ka noqoto cumaamada dhex dhigato oo intaan ciidankii qaranka la lahayn ee aan odayaashii dhaqanku aanay iman adaa madaxweyne ku xigeenkii haddii muusiye cidii saseeg u dhacay inaad ka odayeysa xaq baa lagugu lahaa waa xaq lagugu lahaa reelaas aanad maalintii ka cayin intaan xabadu afka ka dhicin ee aan dad la dilin ee aan dhiigdaadan inaad cumaamada dhex dhigato ood oydo noqoto oo odaygii dalka ee madaxweyne ku xigeenkii baad ahayd dee inaad cumaamad dhigataa ku banaaneyd maanta cumaamad kale hayska ridi madaxweyne ku xigeen talaan ku siinayaa taladaas waan jecelahay inaad qaadato ninku jecel baan ahay kuma dhaleecaynayo waxaan kula rabaa in awdal aad kaga tagta sharaf 14 sano ood u soo kala abtirinaysay maanta adigoo xisbi u dhisan ka tag xisbiga hilaacna nala dhisadeen qodobka ugu dambeeya kaga baxaya waxa weeye xildhibaan maxamed abiib runtii tanin aanu saaxiibnahay aqoon badan isku leenahay weeye ilaa heer jaamacadda aan soo wada marnay maxamed abiib taladan siinay waxa weeye maxamed abiib reer sheekh saxaaq baa wixiiba qaatay iyo ururka hilaac baan ka ololeynaya horta isma qabato waxaad leedahay cabasha jirta reer awdal waxba ka maqan reer awdal waxba ka maqan baad leedahay haa dabcan way ka maqan yihiin waxbaad u rabtaa soomaa halka maanta saamiga siyaasadda laga darawalin karo ee isbeddel maanta reer awdal iyo jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kaleba ka samayn karaan waxaanu aaminsanahay inuu yahay ururka hilaac inaad ururkii reer awdal lahaayeen ee isbeddel doonayeen iyo tabashooyinkeegu inay ku saxaan aad ka ololeyso oo aad tiraahdo haddana reer sheekh saxaaq baa wixiiba qaatay meesha la wada yeelan maayo ood qaylo halkaa la soo istaagto inaad wax ku qabata maaha annagana nama ka qabato caqli la'aani nama hayso nagamana fariidsanin dadka reer awdalna adigu caqligoogiyo la soo ururiyo qofa dee ma tidinaadan caqli baanu leenahay haddii ay dhab kaa tahay inaad tabashada reer awdal wax u rabto oo tabashadooda aad saxdo kanaa lagu saxayaa kan soo gal kan ayaa lagu saxayaa ururka hilaac baa la dhisayaa nin kula awdal baan ka ololeynayaa yaanay urur yeelan haddana la reer awdal baan xaqoogii wax u rabaa ma malaynayo inay caqli saxa inay tahay dee
والمدي حاسك مركب واحد كله محد أبيه صاحب المدي حاسك إن جده خير أول واحد وراح تهمي شو راح بيجرى عليه أدي قعدنا تهذا ربا لابد يكون يتطبيق تمام كي طب تايم قعدوا قلنا سدوا قلنا سي موسى لسي سي مركب موسى دن تهدي كوي دي حلكي كوميشن كلا جا قاعدين ما علنت يبغى الله صفر يستع عوض البحك مغي سيدي يسكو قبلنا يسا أورو كيرا أو ضل بان كأول الله ينيا يا أو ضل بان حربا بل دي بيسكو سو آخر دي بيسكو سو فيرسو كودي هانك مريد سمال لان كارا حانا خير أو ضل وحان الله يا حيون كيرتك يا حدل كيكو كوسو كوبيا بدنمو يو دي شربا ينو بلانا أورو كيرا أو أحساب تقران كمي دنو بلانا سمال لان حانو لات